magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay koob lagu xusayay Allaha u naxariistay mujaahid Cabdi Cali Mahdi, kaasi oo ka mid ahaa mujaahidiintii u soo dagaalantay Soomaaliland. Koob ciyaareedkani oo lagu qabtay garoon ku yaalla xaafadda Bibsiga ee magaalada Hargeysa, waxaana koobkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha, sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland. Xasan Waraabe Cadiiq, qaar ka mid ah asxaabta qaranka, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiintii koobkaasi dhigay, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay kulankani u qabteen. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Cabdi Cali Mahdi, iyadoo ay bahdii ciyaaruhuna nala joogto, Maxamed Nuux iyo Xasan Waraabe Cadiiq, runtii halkan waxaan marka hore ka bilaabayaa inaan abaalmarinta guddoonsiiyo intaanan koobka u gaadhin. Ciyaartaygii ugu wanaagsanaa gool haye ayaan la xanjo inaan guddoonsiino biladaas. Kaan kale Xasan Waraabe Cadiiq. Noqonaysaa difaaci ugu wanaagsanaa oo ka socda kooxda Hargeysa Stars Xamse Saxaradiid Cali. Kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Waraabe Cadiiq iyo mas-uul ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland, waxaana yidhaahdeen: runtii waa ku faraxsanahay in tartan kale oo kale la qabto. Runtii mujaahid Cabdi Cali Mahdi, Ilaahay u naxariisto in dhalinyarada in la xuso, dhalinyaraduna ay tartan kale oo kale ciyaaraan, si ay isku dhex galaan, ku saaxiibaan. Waa waxaynu u baahanahay, Ilaahayna waxaan ka baryayn sida ay si ka badanba loo qabto. Waxa kaliyana odhanayaa oon ku darayaa oo keliya garoonka naftiisa, inanta le garoonka noore soo mahayn, noorela aad iyo aad iyo aad baan dadka u jecelahay. Abaade oo ah khabiir ciyaaraha, horena wasaaradda madax uga soo noqday, bahda sportiga guddidii soo qaban qaabisay tartankan, saxaafadda labada kooxood ee maanta koobka kala helay, dhalinyarada jaaysadaha la siiyey, tobankii kooxood ee halkan loogu qabtay koobka ee loogu magacdaray mujaahidkii weynaa ee dalkan usoo halgamay Cabdi Cali Mahdi, Ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo. Koobkan wuxuu ahaa koob dhalinyaradu ay isku dhex geliso oo tobanka kooxood ee ugu fiican ee gruubada A-da iyo B-daba leh inay halkan ku kulmaan garoonkan Nuura Dhallaax ama Bibsi Stadium, oo ah garoon wax weyn kusoo kordhiyay xaafaddan. Anigu xaafaddan waa xaafaddan ku dhashay, waataan ku soo barbaaray, waataan kubadda ku ciyaarayay. Kolley maanta dee oday baan ahay oo dhalinyarada ciyaar saamu waa kuwii anigu aan aabaha u ahaa ama aan adeerka u ahaa. Waa dadkii sportiga, waa bahdaydii, aad baan u dhiirigelinayaa. Mar walba waa noo baahataan wixii imkaaniyaadihi aanu heli karayn, inkastoo iska gabaabsiin wax waliba imaka waanu ku tabaarucnaa. Dhalinyarada waa dhiirigelinaa, waa la jaalnaa, waa la saaxiibnaa. Aad iyo aad baan dhalinyarada soo abaabishay koobkan ee u qabatay ee ugu horeeyo Naasir Yuusuf ama Xaaji Yuusuf ama Naasir Ciir, aad baan u hambalyeynayaa, iyo gruubkiisii la shaqeynayay ee koobkan soo abaabulay. Kubad waa barcad iyo bermadow, kubad fiican oo akhlaaqi ku jirta baa la ciyaaray, si fiicanna waa loo kala helay. Waxa lagu kala helayna waa nasiib, ma ahaynin xirfad la isdheeraa, waayo waxay gaadhay in rigoorayaal lagu kala helo ama balatiin. Aad baan mar labaad idiin salaam. Kaasi oo in muddo socday ayaa waxa ku tartamayay toban kooxood oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Hargeysa, waxaana lagu xusayay Allaha u naxariistay mujaahid Cabdi Cali Mahdi oo ka mid ahaa mujaahidiintii Soomaaliland u soo halgantay. Waxaana hal koobkaasi oo maalintii shalayto lagu soo gabagabeeyey garoon ku yaalla xaafadda Bibsiga ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxdii koobkaasi ku guuleysatay, iyo sidoo kale abaalmarino loogu iyo sidoo kale abaalmarino loogu talagalay ciyaartooyadii ugu firfircoonaa intii uu koobkaasi socday. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.